بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن وناكسن داود الكسود وذا ورك التلفزيون كعالمي ستار تي في وهذا هم وقلات كدوتان حرمتها قد تلفزيون ككل هي مقالة هرقيسة ورك واحد نسو تبنتونا هانيقو محمد حسين شامع قدو بدا ورك وقود دور كرون داون دونتان وحا كمدا حزب معارض كاه ودني وزارة دو عبرشاد سومالي لانكو ايدي ان gobolada barigu ka maran yahay deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliland hesho golaha deegaanka magaalada Boorama oo doortay Mayr Cusub gudoomiyaha degmada Salaxli oo ka hadlay dugsiyada deegaankaasi oo dhismayaashooda ay waxyeelo soo gaadhay una baahan dib u dhis qaar ka mid ah ardayda ku dhaqan magaalada Ceyrgaabo ee gobolka Sanaagna waxa ay ka hadleen in deeqaha waxbarasho ee Itoobiya ugu dambe Soomaaliland aanay helin gobolka ardayda ka soo jeeda Sanaag. Wasiirka Hawlaha Guud ee Guriyeynta Soomaalilandna waxa uu hor yimid guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Soomaaliland. Dawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon haatanna intaynaanu gelin warka faahfaahsan ku soo dhawaada qadar adeegga bulshada ah oo xayeysiisa.